xuska sideedaadii foranka magaalooyinka Itoobiya ayaa lagu xusay magaalada Jigjiga halku dhigidii xuska sideedaad oo kamid ah sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka dulsaarnimada ee ka jirta waaxda dhulka waxa dhaqan gelinaya nidaamka kaadistarka ah waxana ka soo qayb galay madaxweynaha Itoobiya Marwo Sahre Warqi Sawde madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Umar wasiirka iyo wasiir dawladda wasaaradda horumarinta magaalooyinka dhismaha iyo guriyeyn ee dalka Golaha wasiirada deegaanka masuuliyiin sare oo ka socday dawladda federaalka iyo wafdi heer caalami ah marti sharaf kale waxaan ugu horreyntii munaasabadaasi maayilka maamulka magaalada Jigjiga Dayib Maxamed Jaamac maayilka maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxa ugu soo dhaweeyay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Mustafa Maxamed Umar sidoo kale waxa dhinkeeda ka hadashay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka dimuqraadiga Itoobiya Sahre Warqi Sawde madaxweynaha iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxay xadhig ka soo jireen goobtii lagu soo bandhigay xuska sideedaad ee magaalooyinka Itoobiya kadib markii la soo gabagabeeyay maalintii koobaad ee xuska sideedaad ayaa waxa madaxweynaha iyo wasiirada deegaanka ay sagootiyeen Marwo Sahre Warqi Sawde madaxweynaha Itoobiya oo dib ugu laabaneysay magaalada Addis Ababa xuska toddobaadka magaalooyinka ayaa markii ugu horeysay lagu aasaasay magaalada Addis Ababa waana markii ugu horeysay lagu qabto dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga Asma Cabdi Kariin Axmed Asmeen Dalacag Star TV Chick-chick-a.